يا شنطي طرفيك ميدان حاجة وهاية ضل يردو حي الغيين وحقيق ميتقو حنكير ينادي ماركو راسي واحد كوسو دواتان وروحي دالكي يدي بدبا نغسو غاري وحنا عاو وركو ديارة وريينا كري عبد الله ayaa lagu soo waramayaa in Malaysia kaliyo booliska aada shacab ay soo soo ururiyeen deegaan Kusolo oo sheegay in dadkaasi xaqaba ay u tagaan deegaankaasi oo loogu magacdaray garba midgaan kana tirsan degmada Duxuun ee gobolka Nagoobo. Malaysia kaliyo booliska ayaa dadka shacabka dhibaatooyin xooggan u keentay deegaankaasi iyadoo oo 12 ka mid ah dadkaasi ku xiray xaqaasi xaqsi ay ka samaysteen. وعطوا قد التنبيه لك ودني قاعد رئيسه وقاعد يوكا وهي رئيسه